بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وايد سلامي ولا لها فيسبوك غير فيسبوك. وايد سلامي عرورتي غير فيسبوك. وايد سلامي وما مليون مليون صوبا. صبح وناكسن صبح وناكسن تسكي همينك أوطاي همين وناكسن تسكي قلبت أوطاي قلب وناكسن أنقو هل جنسية ذو هل قومية ذا هم حنكو كلانون هاي انتا صوودن إلهي وحنك برينا ودن كياني ونبض إن أسوك ينسو عليو آد بايدين سلامية آد بايدين شعلهاي aad baan idin miskareeyaa inta idinka maqnahay. Anaga waa subax hore, Minnesota waa 7:00 subaxnimo. 7:00 soo galayaaba ayri daqiiqadan dib u dhacay raaliga ahaada. Hooyaan hay kulli wax baan ku mashquulsanaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay idin jeclaado. Waa idhiirigelisen. Waa ihiilisen. Waa i dhegaysateen, waa i riyaaqdeen. Intaasoo dhan anigu waxaan keensaday markaan hadlayay ma ahayn, waa wax Alla xaggiisa iiga yimid oo Alla ii soo diray. Waxa igu raacdeenna waa wax Alla raalli ka yahay. Haddaan daalinnimo ku socdo ama wax khalada ku socdo, intaas oo qof ima jeclaateen, wadnahooda ima siiseen, qalbigooda ima siiseen, ra'yigooda ima soo jiiteen. Qaar badan oo idin kamida indhihiina ilma kama timaadeen. Daacadnimada, haddii daacad aan noqono, daacadnimada haddii aan isku xirnaano, haddii aan raalliga ahaada, daacadnimada Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Haddaan naftayda run ka sheego, naftiina inaana been u sheegayn baad ogaanaysaan. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, waxaad jeceshahay walaalkaa u ogolo. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, waxaad rabtid walaalkaa la rab. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, waxa adiga kaa maqan walaalkaabaa haysta. Haddaad ku aragtid walaalkaayo haysta, maasha Allah u dhih. Waxa adigu aad haysatidna kuwa badanoon haysan inay jiraan ogaada. Waa daarul imtixaan meeshaani, waa daarul fidma, waa daar aan qiimo lahayn, waa daar laga tagaayo. Nafteena iyo naftiinaba waxaan ku wacyigelinayaa anoon maanta qof diinta idin tasbiiraya ahayn. Inta aanu ka naqaano naftiini iyo nafteedaba waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay wuxuu jecel yahay inaan raalli ka yahay inaan yeelno, wuxuu Alla necab yahay inaan ka harno. Ilaahay idinkiis, Ilaahay dartiisa ii jeceshihiin, Ilaahay dartiisaan idin jeclaa, Ilaahay dartiisaan laifkaygii iyo noloshaydii iyo gurigaygii idinla sheergareeyey. Oo wallaahi aynaanan wax kale uga jeedin, wax kalmadoo beenana inaan ku darin. Waa ogahay waxa gurigayga ka jira inay guriyo badan ka jiraan baan ogaaday. Hooyo badan oo shalayto la xishoonaysay ama qarinaysay ay bannaanka soo dhigtay. Aabo badan oo shala qarinayay inuu ila soo sheergareeyo oo bannaanka soo dhiga. Dhibaatada adiga ku haysata waa bedeli karnaa. Qofna lagalama dardaarmin dhibaatada, qofna lagalama ballamin dhibaatada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa la imtixaamay, imtixaankiina kuma waarin guulba ku dambeeyey. Diintaa quruxda badan ee islaamka ah ee Ilaahay sharfay buu ka tegey oo Ilaahay usoo dejiyey oo kitaabkeedana soo gaarsiiyey. Marka waxaan la hadlayaa dad badan baa u qaba, dad badan yaan oranin. Dadka aniga igu kacsan waa yaryihiin, numbers yar
oo markaan laba iyo saddex qof ka badnayn markaan wax u sheego waxayga garowsada un baan arkay maahane wallaahi dad nadiifa oo qalbi fiican oo wanaagsan intaasoo kun oo soomaaliyo halkaa ka jirta oo adduunka dacalladiisa ku nool ayaa waxay ii jeclaatay ilaahay dartiis ana ilaahay dartiisaan idiin jeclaha gurigayga waxaa ka jira haddaana idiin sheegin gurigayga waxaa ka jira haddaana idinla sheergaraynin been baan idiin sheega deriskayga waxaa ka jira idiin sheegi maayo laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa aniga gurigayga ka jira dariskaygu markuu ii yimaado idhaho dhibkaana i haysta waa idiin soo gudbinayaa hadday idhahaan gudbi laakiin waxaan idiin sheegayaa in aan guri kale ku mashquulsanayn gabar kale inaana ku mashquulsanayn wiil kale inaana ku mashquulsanayn nin inaana ku mashquulsanayn hooyo dhibaataysan inaana ku mashquulsanayn ee aan ku mashquulsanahay aniga naftayda inaan idinla sheergareeyo waxaan idinla sheergareynayaan ay tahay in aan caruurta soomaaliyeed hooyooyinka soomaaliyeed guryaha soomaaliyeed aabbaha soomaaliyeed dhaqanka soomaaliyeed inaanu wax ka bedelno gabadha qaawan annagaa dhalnay ma aha gabadha qaawani gabadha goonnada iyo shaarka qabto oo shaqaysanaysa ma ahan ma ahan taas qaawanaan waxaa la dhahaa qofaan dhar qabin dhaawanaan waxaa la dhahaa qof diintii uusan qalbigiisa gelin waxaan idinkala dardaarmayaa hooyada cunuga caasigaa haysatahay ama aabbaha cunuga caasigaa haystow adigu inaadanta suuqa tigtay aadan soo gadanin oo ilaahay uu yiri caaq baa imaanaya caaqa naarta waxa weeye jannada riixadeeda ma dhadhamiyo markii laga hadlaayey ma inaan joogin annagu markuu imaanayana gurigu ka imaanayo ma ogidin qofka haystoo dhalayowna ma adan soo gadanin ee muxuu yahay waa imtixaan cunuga baarigaa kan haystow ma adan soo gadanin laakiin muxuu yahay waa imtixaan hooyada ama aabbaha ilmaha baariga ah ee wax baranaya masaajid ku jira ee diinta dawarinaya ee diinta sheegaya ee maasha allah hooyada soo saartay culummadeenna qaaligaa sida sheekh mustafa oo kale soo saartay yaa suuqa kamaay soo gadanina ilaahay baa siiyey waana lagu imtixaamayay sheekha diinta la siiyey ee diinta bartay ee masaajidka ku jira ee culummada ah ee dadka loogu talagalay inuu dacwada gaarsiiyo diintan uu bartay iyo dacwadan uu wada siday tahay hadduusan ugu shaqaynin ayada ruuxeedu waa imtixaan imaamka masaajidka oo masaajidka ku jira diintan iyo sharaftan intaasoo qof masaajidka usoo gelayso waa imtixaan isagaa lagu imtixaamayaa kan balwadda leh waa la imtixaamayaa waa imtixaan marka imtixaan baynu ku jirnaaye kuwa imtixaanka ku baasa allah inaga dhigo kuwii imtixaanka ku baasa allah inaga dhigo kuwii xaqa fahma allah inaga dhigo kuwii qof walbaba dacwada dhinaca uu ka hayo ka soo baxa allah inaga dhigo kuwa dhibka gurigooda ka jira ku samra allah inaga dhigo ma noolin ma dhihi karo oo waa noolahay waanigaa hadlaaya laakiin qalbigayga waxa ku jira waa waxaan idinla sheergaraynaayo waa waxa intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo wiilal ah oo gabdho ah oo hooyo ah waa waxa kiciyey inaynu wax ka qabanno baynu rabnaaye inaynu iska hadalno keliya ma rabno dhallinyarada meesha ku jirtaahi waa falaawarkii waa ubaxii waa dadkii biri adduunka bedeli lahaa weeye odayaasha ku jira meesha ama maamooyinka meesha ku jira oo aan ku hadlaynana dadkii wax lagala hari lahaa baannaha waari maysside war ha kaa haro oo war fiicani ha kaa haro wax ka wanaagsan ma leh waxaa laga yaabaa cajaladaas aan duubay oo aanan anigu ugu talagelin inaan wax xumaana ku duubo ee aan ugu talagalay inuu qoysyadeenna
iyo caruurheena iyo hooyooyinkeena iyo guryaheena iyo moralkeena iyo diinteena iyo iimaankeenuba ay ku dhisnaan oo wax fiican aanu noqono oo dad fiican naga soo baxo oo dadka aanu la degannahay oo dibadaha degan ay inoo arkaan dad aada u fiican oo qalbi fiican oo akhlaaq leh oo diin leh oo awlaad fiican ka soo baxdo oo awlaad sharaf la wata inaan noqono in intaasoo generation anigoo waa horo dhintay inay daawadaan baa laga yaabaa haddii la nool yahay. Adduunkan waa ka tegaysaaye maxaa ka tagta? Culumo badan ama waxgarad badan ama geesiyaal badan ama dadka diinta usoo halgamay ama ilaa rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam markaynu maqalno waynu ilmaynaa, maxaynu la ilmaynaa wax macaanba inooga tageen? Waaridkiis annaga ina dhalay, waaridkood iyo waaridkii sii dhalay markaynu xasuusanno waynu ilmaynaa, because way tageen, wax fiican bay nooga tageen. Annagana maxaa laynaga rabaa? Dadkeena waaweyn intaynu isu fiirinayno, nin baasaan yiri iyo gabar baas hooyaasaan tiri, naagihii iyo raggii intaan leenahay ilaahayba markuu nabiyullaahi aadan abuuray hadduusan micno uga jeedinin, xawaa feertiisa kama abuureen oo wehel uma sameeyeen? Rag iyo dumarku ma kala maarano? Rag iyo dumarku ilaahaynbaa isu keen baneeyey. Rag iyo dumarku waa isdhalna. Adduunkan wuxuu ku dhisan yahay waa rag iyo dumar. Dumar keliyana wax ma gaari karaan, rag keliyana wax ma gaari karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay beerta ka soo dhex baxda waxaa majority looga tagaa waa dumarka. Awooddii Ilaahay ugu talagalay ragga iyo dumarkuba inay isla hayaanna dumarku ma hayn karo. Dumarku ma hayn karo ubadka quruxda badan, dumarku keligood ma hayn karo guriga quruxda badan, dumarku keligood ma hayn karo. Gabadha markaad kala tagtaan caruurta ay dhasheed uga tagtay shalay ma ay wadanine keligeed ma hayn kartee ayadaaba caruurehe caruurta lahay. Moralka u dhis waa haddaad kala tagtaan. Haddaad wada joogtaan gabadha gurigaaga joogta ee bariiska kuu karinaysa ee sariirta kuu gogleysa ee caruurta kuu haysa ee guriga kuu ah ee faynuuskii guriga kuu ah ee la yiri haddaan gurigu dumar lahayn malaa'igtaa ka maqan la yiraahdo, waxa weeye hagaagso, moralka u dhis. Walaalay shaqo fiican baa qabata, walaalay haddaana ku haysanin ma noolaadeen, walaalay haddaada mataqaanaa ila joogin keligay waxba ma ahadeen, waxyaalo badan bay kuu qabataa. Shahawaadkaad ku gudataa awlaaday kuu haysaa, sariirtay kuu gogashaa, gurigay kuu iftiimisaa, dharkay kuu dhaqdaa, sharaf bay kuu yeeshaa, way kuu heshataa. Laakiin ha ka dhiganin inaad yuus garaysid, ee waxaa ka dhigataa inaad tiraahdid taankiyo, jazaakumullaa khayr, waa mahadsan tahay, ilaahay baa ikaa siiyey oo adiga ruuxaaga nimcada alla ku siiyey inaad fiirisid. Wallaahi dad ahaysan baa jira nimcada alla adiga ku siiyey, nimcada alla ku siiyey ee kitaabka ah ee ilaahay ku yiri ku dhaqan ee nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa kula dhaqmi jiray. Wallaahi waa nimco, laakiin wax ayaan dara ah qofkaan nimcadaas garanaynin. Daadan shalay aqoonin maanta raagi. Arsaaqada ilaahay baa bixiya. Haddaad waji fiican iyo qalbi fiican iyo moral fiican aad kula joogtaan gabdhaha aad qabtaan iyo guryihiinna oo aad moralka u dhistaan oo aad tiraahdaan walaale wax fiicanaa qabata, alla saan kuu jeclahay, alla waadadaashe oradoo seexo, anaa caruurta kuu haynaye, keen jikada kula gale eh, keen wax kula qabta eh, kad adeeg ma u baahan taha, ma siina ma rabtaa, ma seexanaysaa caruurta aan kaa haye? Wallaahi waxaan qabaa qalbigeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo maalkeeda intaba inaa hantiyeysaa ina rago. Gabadhuna waa sidoo kale oo gabadha wiilka fiican haysata yaa, ama xataa wiilku xoogaa aad adag yaa usan dhaqan aqoon, haddaad wax walba u sheegtid oo aad tiraahdid walaalow saanaa taha ilaahay baa iskeen siiyey aanu wax bedelno, in aad xoogaa bedeli kartid baan aaminsanaha, oo aad guryaha dumarku ay wax bedeli karaan. Walaalayaalo caaq ha noqonina, walaalayaalo guryaha dhisa, walaalayaalo hooyooyinka aad la jaalanji garaynaysaan waa gabadha yarta ah oo markaad guriga ka baxaysid aad xabada nacnacaasiisid oo adduunka aad ugu jeceshahay oo haddii qof kaa taabto dhiiggaagu uu kaco oo aad xanaaqaysid waa gabadhii, gabadhaan aabay lahayd
sidaad gabadhaada u jeceshahay bay aabba u lahaan jirtay. Sidaad gabadhaada u jeceshahay yaa ba aabbaheed u jeclaa. Sidaad gabadhaada ugu roon tahay ba aabbaheed ugu roonaa. Ha ka dhigin yaa alaab aad soo gadatay ood guriga keensatay ma ahan alaab aad soo gadatay. Waa gabar shalay aabba dhalay oo lagu soo koriyey aabbe. Haddii aabba uusan korsanina, hooyo macaan ay single mother ku soo korisayo ay soo korsatay weeye. Hadday dhib ka soo baxday dhibkeeda hore ay soo martay, dhib ha ugu dari. Hadday guri macaan ka soo baxday iyo farxad iyo hooyo aabba isjecel, adiguna wixii ay ka soo baxday tus oo gurigaagii ka dhig. Inaan ragow wax waa bedeli kartaa, inaan ragow dulmiga iska daaye, inaan ragow gabdhihii waa kibreen iska daaye, inaan ragow daacadda u hadla, inaan ragow laalaabka iska daaye, inaan ragow carabkan qoyan maantayto berri wuu qalalayaa, inaan ragow qof isdifaacay yaa alla ka cabsiino iyo isdifaac isku meel ma garaan. Qof isdifaacay wallaahi alla ka cabsiino waa ka dheertaha. Qofku hadduu dhaho waa isdifaacaya allaad ka fogaanaysaa, laakiin haddaadan isdifaacinin wax weyn ba hagaagaya. Naftiina iyo naftaydaba waxaan kula dardaarmayaa idinkama caqli badniye, ilaaha ii kiin soo diraye, ilaaha i kiciyeye gabar yar oo oyday oo hooyo ah oo single mother ah oo ilma haysata oo oyday baa ishiday. Waxay ii shidayna aniga xaggayga kama imaanin, alle xaggiisay ka timi. Ha ishidee wax xun uma shidmin, ha ishidee wax khaldan uma kicinin, caadifad ima qaadinin, dumar u kac ima gelinin, guryaha u kac, ubaxa u kac. Yaa dhalay bay-addan dariiqa taagan, wiilkan dariiqa taagan yaa dhalay, wiilka dariiqa taagan yaa dhalay, wiilka daraaga cabaaya yaa dhalay, wiilka jeelka ku jira yaa dhalay, wiilka mataqaanaa eeto badda ku dhimanaya yaa dhalay. Soomaaliya inagaa dhalnay, rag iyo dumarow inagaa dhalnay, haddaan Ilaahay laga yaabayo. Naftiina dadka iga soo wacaya maasanjarka waxaan ku jiraa life walaalayaalow, ha iga qasinina raalli ahaada. Haddaynaan ogeyna cafwan, haddaad ogtihiinna marka aan dhammeeyo qofkii su-aal ii qaba ha ii soo dirsado. Haddaan idiin soo jawaabi waayo xumaan idinkama maqni masajyadaa igu batay. Waxaa jira qol aan life uga soo hadlo oo gabdho igu aan ku jiro oon facebookgana soo saaray baa jira qolkaas. Magaciisa waa idiin soo sheegayaa, haddaad facebook ku aragteenna markaan dhammeeyaan facebook idiin soo saarayaa. Qofkii su-aal qaba halkaas ha soo galo. Waa idin wacyigelinayaa. Gabdho iga hadal badan iyo wiilal iga hadal badan oo iga caqli badan oo iga cilmi badan oo iga waaye aragsan baa meeshaan ka buuxa. Inaan ra'yiga isku darsanno, inaan dhibaatada iska weheshanno baan rabaa. Midda kale ma rabo inaan arrintan maalin walba keliya hadal keliya ay noqoto. Waxaan rabaa ficil. Yaa ficil u taagano, yaa ila taagan, waryaan israacnaa, xaggee wax ka bilownaa, see wax dhahnaa, maxaan qabannaa inaan shaqo bilowno. Maalintii iigu dambeysa waxaan idhi carakaawada ugu horeysa walaalayaalow, anugu maadaama idinla sheergareeyay problemkayga gurigayga ha lagu soo horrido, gurigayga baa dhibku yaallaay, ha ka bilaaba. Albaabkaygaa idiin furane, intaad soo gashaan oo wadaadku waa u furan tahay, oo gabadha waa u furan tahay, qofka cilmigala waa u furan tahay, oo mataqaanaayeeto aabbaha waa u furan tahay, oo qof walba caqli iyo xoog iyo talo iyo maskax iyo diin intaba ii haya, albaabkaygu waa idiin ballaqan yahay. Inta meesha aan deganahay ila joogtahay oo qolkan ku jirtoy, albaabkaygaa idiin furane, caawin baan u baahanaha. Wiilasha dhalinyarada ah ee wanaagsan, ee diinta haysta, ee baariga ah, isciidka ah, ee hooyadood baariga u ah, dantooda yaqaana, ee wax baranaayo, waa idiin baahanahay. Wiilasha gurigayga jooga inaad ii waanisaan waa u baahanaha. Hooyada caqliga u saaxiibka ah waa u baahanaha. Aabbaha caqliga u saaxiibka waa u baahanaha. Wadaadka diinta yaqaana ee Ilaahay ii soo diray diinta xaqaa islaamka haysta waa u baahanaha. Ninka maadiga yaqaana waa u baahanaha. Ka saykatolistaha yaqaana waa u baahanaha. Qof kasta oo Soomaali ah waa u baahanaha.
markaad wax la bilaabo oo jaranjaro la fuulo kor lagama soo fuulo hoos baa laga soo fuulaa maanta haddaan anigu albaabkayga ballaqo intaasoo albaaboo la ballaqayaa imaanaysa maanta haddaa anigu dhibaatadaydii ceebtayda ka sheekeeyo intaas oo dhibaatadooda ka sheekaysaa imaanaysa mararka qaarkood markaan hadlo oo gurigayga waxa ka jira ka hadlo gabdho badan baa isoo waca ama wiilal baa isoo waca oo waxay dhahaan markaad hadlaysid aniga inaad iga hadlaysid baan moodaa because maxaynu nahaa dad isku mid ah oo isku diin ah oo isku dhibaato ah baynu nahaa dhibka aniga maanta i haysta intaas oo hooyaabu haysta hooyo shaqaysata oo subaxi shaqo u kalahda baan ahaa dacwada alle baan oga haray maxaan oga haray wax kasta sabab bay leeyihiin iskuul baan ka shaqaynayay bas baan waday iskuulladu way xirnaayeen iskuulladii laba wiig bay naga xirnaayeen waa fadhinay waxaa lagu noqon lahaa saddexdii bisha wiilkayga curadka ah ee aan idinkala hadlay aan ilaah iigu soo duceeya baa gaarigayga anigu aan ku shaqo tegayay la tegey laba habeen buu igala dhexay xalay three something habeennimo saak arisayadii markay ahayd buu ii keena shala shaqadaydii waan waca waxaa laga yaabaa inaan leeyahay anigu wuu ilugooyey shaqadaydii buu idhaafiyey saanuu i yeelay inaan leeyahay laakiin ilaahay inuu micno uga jeedo baa dhici karta samirkaygaa lagu eegayaa waa imtixaan in shaqada la ii diidaayo oo aan shaqadan kala wado in la iigu talagalay baa laga yaabaa adigu ma ogid waxa lagugu talagalay laakiin wixii ku dhibana baan dhahnaa wixii aan ku farxnana baan dhahnaa ma ahan waa micnaa ilaahay uga jeeda kas abuuritaankeennii hore oo ilaahay ina abuurayay baa malaa'igtii waxay tiri ilmo nebi aadan oo ciidda dhiig ku daadin doona maxaad yaa allah u abuuraysaa annagaabasaan kuu caabudayne ilaahay micnuu uga jeeda ilmo nebi aadanow soomaaliyey walaalahayow yaa kuwaan waaridka u ahayow kuwa aniga waaridka ii ahow kuwa ijecelow kuwa aan jeclahayow ilaahay dartiis isku jecelnahow waxaan idiin sheegayaa adduunkaani waa daarul waa daarul waa daarul imtixaan imtixaanka haddaadan buugga akhriyin oo kitaabka akhriyin kuma baasaysid adduunka haddaadan runta fiirin oo aadan wax kastoo jira iska eegin oo aadan alla baryin oo aadan sujuudda dhulka dhigin oo aadan xishoonin oo aadan wax sadaqaysan hadalku waa sadaqo maalku waa sadaqo xooggu waa sadaqo wax kasta oo aad baxsataa ma ahan xoolaha keliya sadaqadu liisaanka fiican waa sadaqo adaabta iyo akhlaaqdu waa sadaqo qofka aad si fiican ula hadashaa waa sadaqo dhulka aad ku martaa deganaansho iyo xasilooni waa sadaqo masaakiintaad u gargaartaa waa sadaqo sadaqadu meel walbay gashaa ma ahan soomaaliyey waa imtixaamanaha kuwii imtixaanka ku baasa allaha inaga dhigo hooyooy waa imtixaaman tahay hooyooy beerkaagii bannaan ku yaal hooyooy beerkaagii bannaan ku yaal hooyooy wiilka dhibanaya adaa dhalay hooyooy wiilka la dilaya adaa dhalay hooyooy wiilka dariiqa yaalla adaa dhalay hooyooy wiilka masaajidka ku jira oo intaasoo qof hanuuninaayo oo wax u sheegaya adaa dhalay hooyooy kan kabcada ka adimaya adaa dhalay hooyooy kan hooyooy ku dilaya adaa dhalay hooyooy kaad hameynaya maalin la seexan weydi kurbadiisa adaa dhalay wallaahi been ma idiin sheegaayo cunugaygu markuu guriga ka maqan yahay aan balaasta markaan maqlo wadnahaygaa gariira waxaad moodaa in la oranayo oo dhibkaasi waxaasaa wiilkaagi ku dhacay laakiin markuu ii xiran yahay oo jeelka iigu jira xataa wallaahi ma ooyo saan markuu suuqa ku maqan yahay oo ooyo ama unaxo guriga markuu ii jiifo ma ooyo because gurigu iigu dhex jiraa hooyo go-aan ma qaadan karto waxaa lagu oranayaa cunugan waa nin weyn khaladka asagaa waxeeye cayri yaa beerkiisi inta bixiya bannaanka dhigi kara waa ku tashadaa markuu yimaado yuu kuu soo gelin iska cayri iska baalkiye haddana intaan saa u fiiriyaan waxaan dhahaa xaggee dhaxanta bannaanka ugu dhigaysaa
waxaa dareemays aabuhu wuxuu dhahaa cunugu markuu xumaado na wiilkan guriga ka saar, na wiilkan guriga ka cayri, na wiilkan nin raga weeye, na ninkan uu kala kaxee meesha. Gabdho ragga aan qabinin markay saa ku dhahaan waxay odhanaysaa intay ooydo allah haduu aabihiis la joogi lahaa saa ma u dhaheen ma ahan. Gabdho waxaanu aragnay ninkii dhalay cunugaasi uu leeyahay naa iga saar ninkan dhibkiisa, ninkan balwada leh alkuliistahan, naa ninkan saana naa tuugan, naa ninkan baalka, naa ninkan dhaxaya, naa ninkan saana. Markaasay hooyo walba soo gelinaysaa maxaa keenay beerka uu wiilkaanu ku soo noolaaday iyo calooshuu galay yaa iska lahaa, ilaahay saddexda xaqna siiyey yaa ilaahay markuu yiri ilaahnimadayda macalwaalideyn ixsaana ku xijiyey oo haddana macalwaalideynkii hooyo saddexda xaq siiyey ha iloobinina. Ilaahay micnuu uga jeeda markuu saddexda xaqna siiyey. Beerkii baanu yaal barnaanka ma dhigi karo. Xalay markuu maqnaa waxaan lahaa habeen hore uu shaqada iga reebay uu gaariga igala tegay. 12 sano aan wataa gaarigaas, 10 jir buu ahaa maalintaan gatay. 12 sano ayagaa ugu xamaalaayay, ayagaan ku qaadaayay, ayagaan ku karinaayay, ayagaan ugu shaqaynaayay, ayagii halkaas u yaalla. Markuu igala tegaan waxaan iri waa curadkaagii iyo birtii aad ku soconaysay ha iska kaa raaceen. Markii hore waa walwale, habeen hore waan seexan waayey, tan iyo habeen hore anoo soo jeeda baan tan iyo shalayna ku soo jeeda, xalay baan seexda. Markaasaan ilaahay markii dambe waxaan bari kurbadii waxaan ilaahay weydiistay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii umma salama wadaadkeedii abu salama uu uyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo maqlay ducadaas oo uu xaaskiisa ula yimid oo u sheegay oo umu salama ay baratay ducadaas radiyallahu baa odageedii abu salama dhinta. Markuu dhintay bay waxay tiri ducadaas haddaad akhridid man abu salama nin ka fiican baa adduunyada jira. Waxaan ka akhriyayaa ducadaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu umu salama usoo tacsiyeeyey oo uu u sheegay ducadaas dheh uu yiri bay tiri yaa rasuulullahi man ninkay ka fiican baan helayaa. Markay ducadii akhridayna oo ay asaydii dhigtayna rasuulkeena sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam baa umu salama inuu guursado ugu soo fariistay. Soo ninka fiican ma ihelin ninkeeda. Cunugaagu dhibaatada uu ku jiro haddaad tiraahdaan innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayrun minha inuu qalbigiisu bedelmo, in ilaahay kuu bedelo asagoo xun hadduu baari kuu noqdo waa un asagii, haddana waa asagiioo fiican. Kabto hadday kaa go-do, ninku hadduu kugu xumaado, noloshu hadday kugu adkaato, cimilada haddaad dhibsatid, nimca dhib kastoo aad aragtid, haddaad tiraahdaan kelmaddaas waa kelmad qaali ah. Walaalayaalo, naftiina iyo naftaydaba waxaan u sheegayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu hadal uusan waxba taraynine action aan u baahannahay. Yaa maantay Minnesota degan, Minneapolis yaa degan, yaa maantay inta ii yimaada oo diin haya oo caqli haya oo cilmi haya oo caqli mataqaanaayeeto oo youth ah oo nolol fiican ku jira oo maanta inta ii yimaada ama isoo waca yaa i oranaya hooyo waana kan gurigaaga baanu soo garaacna walaale oo ciyaalkayga dhibaatada ay ku jiraan mid caasi ayo mid balwad lehba waa ii joogaane yaa ila waaninaya, yaa alla dartiis yaa ii caawinaya, yaa afarta ii timaada hadhow intaan badanno aanu guri walba albaabkiisa garaacna. Hooyo walba markay aragto inaan halkan intaan soo fariistay biri aan dhaho markii intaas ii timid oo aan saas u hadlay ilmihii waa ii hagaageen saanaan yeelay. Cunug kastoon maalin soo qabanaana ayaga ruuxooda youthka brograamka fulinaya aan ku darno oo ayagu ay dacwada nala fidiyaan oo ayagu ay caruuraha nala soo qabtaan. Youthku ayagaa iska warqaba, dhalinyaradu ayagaa iska warqabta, ayadaa iyagaa isaga keen dhuundaloola, ayagaa iska keen jecel. Albaabka haddaan galo gurigayga oo wiilkayga ku jira yarka
تلفون بكو هاللي يا واقص لي يا داخ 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 الباب كعدان استاجو إيجا بحقول كيجا هيجا سو قرين ما هيجا ربطها إيجا تك هذا ما كنا بعيب أورانية كوتش علي هاللي إنك أقولشرا كواس يا سوق بنكرة مركو أسجو هجاجو كواس أسجع سوق بنكرة وضد في عنك سور ذكرى لكن هذا إنه قرصنا هذا إسكا كيدست أنيجا أنا وهذا نادي إسكا كاديسو هذا ولا شيء أنا قاسك كي دستو محقها جاية generation by generation إيال كان ودن كلا سو قلني أي يري يرى عرورة يدلين يا أم قن يا أم قن يا أم قن يا أهلية يا أكعية فعل با وح بدله هذا الكري وح ما بدله هذا الكي قانو وح وربع فعل فعل ولا ريالو يا أفرت إيرو شغل يدوان كهر والله أرزاق الد إله سبحانه وتعالى بأي بلن قاضي إنان أرزاق دوائين شقد إذا وحان وقهر إنان قريها عاوية إنان عرورها عاوية إنان فلنتير وشقية إنان ألا درتيس دعوذي سجيسك وقفصده أرزاق الد نبي محمد عليه الصلاة والسلام لي يربورها الدهب ملقا قدقا دايما ملقا قدقا الدونك حول ملقو قصية أو ديدي إنا يسأل إنك وحبا إنا وطرين إنا نربين ما ننتان حولها لها ما ننتان كتش علىها حساب بذنكم يجر لباتكم يجر وانعنا وعبا وان كان نصينا بدنها وان كعبادة بدنها ها شقي سنين إذي مليه شقي استا ها فري سنين وان نوشيه كان عسن نقضا شقا عادية كشقي أو وحبرتا والدالة لكن وحا أوقاتان سدا الدنيا أقود داليسان إن آخران أقود داشان إلهي وحان كبريا كوا إسكدوما إلهي وحان كبريا كوا إسجعل إلهي وحان كبريا كوا إسكو مبدأ إلهي وحان كبريا كوا إسكو عقل النقضة إلهي وحان كبريا حوق بضن باميل قاري كوا حوق قوضة إسكو بيرصدة إلهي إنو إنا قردقو الله وحان كبريا وحان كجبني إنات كجبتان وحان ديداي إنات ديدان قبر والباي وحاد وقاتا وحاكو ديبايا يا وحاكو ديبايا إن لقوقو امتحامي قبر والباي وحاد وقاتا إنو أدون كانوا وحيريهي قبر والباي وحاد وقاتا ninka ku dhibaya ee guriga ku jooga hadaad wax u sheegtid oo aadan aamusin oo aadan aamusin oo aad tiraahdo waxaas ma rabo waxaas iga daa waxaas waa i dhibaan waxaas ma qaadan karo waxaas ma samayn karo naftaada wax walba ka hormari hadaad adigu naftaada u dhimatay qofna naftaada kuuna naftiisa kuma seenayo cunugaagu naftiisa asagaa iskale adiguna naftaada adaa iskale tiisaba daryeela tu kala ku dara waxaadan rabinin diid waxaadan rabinin ka hadal waxaadan rabinin u sheeg qofka kula nooli dhagax ma ahan laakiin hadaadan u sheeginin hadaadan tusinin hadaadan taabsin cunugu markuu yar yahay yaa shaah aad soo qaadatid oo gacanta kula soo aado xax hadaad tiraahdid yaa oo aad taabsiisid xax bu oranaya qofku wuxuu ka cararaa ama diidaa marka wax loo sheego wixii markaad maanta u sheegtid ood berri u sheegtid ood berri dambe u sheegtid wuu ka harayaa wuu iska daynayaa wuu iska waansanayaa wiilashana waxaa laga rabaa gabadha gurigaaga joogta ee aad guursatay ee ayadoo qurux badan ee labeen leh ee xaragoonaysa ee reer korsadeen yaa ee waagii casri jaahiligii gabdhaha jaahiliya maan waagii hore reer baadiye dadku ahaa gabdhaha konton geela laga bixin jiray iyo qori baa laga bixin jiray aadan shilin ka bixin oo ilaahay ku siiyay ama haddaad ka bixisay yaa ilaahay ku siiyo wax ka badan xoolo aad ku qabtid hadday kugu khaldanto u sheeg gabadhu malaa'ig ma ahan way khaldami kartaa haddaad waanisid oo aad waanisid
waad wuxuu sheegtid waad wuxuu sheegtid waad wuxuu sheegtid been ma ku sheegayo oo adigu xumaantii aad wanaag ugu bedeshid way isbedelaysaa weligaa ma aad arkaysid qof haddii uu ku xumeeyo haddaad wanaajisid asagoo wuxuu ku imaanayaa raalli ah asagoo kule because qofkani waa bili aadan qof intuu ku xumeeyo waxaad tiraahdaa walaalow intaad qof uma aragtay aw ku xumeeyo intaad u tagtay waxaad tiraahdaa raalli ahow maxaa kaa khaldan maxaa ii xumeynay amba walaasha haddaad tiraahdid qofkaanu dhagax ma ahan wuu isgaranayaa waddankan aan joogno waxay dhahaan freedom to speech laakiin in gacmaha laga hadlo lama ogola laakiin afka in laga hadlo waa la ogol yahay hadal baynu wax ku bedeli karnaa guriga hadal ku bedel cunugaaga u sheeg ma qaadanayo waxaan aan ku jiro waa ay dhibtaa hooyo ilaahay ka yaab iga xishood waan ku dhalay waan ku jeclahay intaasaan kusoo leekaysiiyey dhib ma rabo waan shaqaystaa waa isku filnahay waan ku koriyey yaa iga xishood maanta hadaa tiraahdid oo ku wadid oo ku wadid oo ku wadid wuu isbedelaya laakiin hal guri hal cunugoo laga soo waaniyey waxba ma sheegaye wuxuu rabaa inuu guri walba mawaanadaas kasoo maqlo cunug kasta inuu cunug kasta gurigoodii kasoo maqlo waanadaas laakiin haddaan maanta oo dhan gurigayga ka leeyahay waxaas ma qaadan karo war waxaas ma rabo war ma qaadanayo waa igu dhib war waa igu aad war hay xumaynin war waarid baan ku ahay war caasinimada haddaan dhaho maalin walba anigu keligay oo cunugii kalaan gurigoodii looga soo sheegan uu banaankii iyo bay-addii iyo dariiqii iyo iskuulkii iyo jiimkii iyo you name it ay meelo badan isku arkayaan yaa hal cunug wuxuu bedeli karaa confuse buu noqonaya kambasaanuu leeyahay adnamaa dhahad war balwadda iskadaa war waa xaaraan war waa dhibaato war waa ku dhimanaysaa war organadaadii dilaysaa war magacay kaa xumaynaysaa war diinteennu ma ogola war naar baa ku galaysaa haddaa cunugii u sheegtay keligaa oo aan guri walba looga soo sheeginin hal cunug ma bedeli kartaa adigu waa maya yaa wax bedeli kara allah baa wax bedeli kara kow innaguna wax waa bedeli karnaa aamuska aamus waxaanio waxaana laygu sameeyey aamus waxaanio waxaanl aamus waxaanio waxaan li aamus no more aamus tok hala hadlo hala hadlo wiilkow haddaad gabadha dhibaato ka sheeganaysid ha fariisan starbokska eh ha fariisan fadhi ku darirka eh ha fariisan dariiq eh ha fariisan ha aadin yaa dowlad aadan daacad u noqonaynin ha aadin ha ku mashquulinah yaa guriga aada leedahay dhis gurigaaga taymka geli ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa mas-uuliyaddu waa wax qaali ah mas-uuliyaddu waa wax qaali ah dad aadnaan abaalkooda siinaynin xaqooda siinaynin mas-uul ha u noqonina xisaabta aakharaa darane 2002 alifkii banxamar aadi iyo nairobi halkaanaan ka tegay dad badan baa waxay dhahaan oo milyuun saanaa tahay ma wax xildhibaan baa raadinaysaa ma wasiir baa u socotaa ma dowladdaa rabtaa inaa wax ka noqotid ma siyaasad subxaan allah ilaahayoo korkaha iga saari waxaana qaban karin ummad mas-uuliyaddeed aana qaadi karin qaadi karin maaha inaa qaban weydid waa qaban kartaa laakiin daacad ma cadaalad ma noqonaysaa cadaaladnimo ma ku qabanaysaa haddaa aniga keligay dhaho cadaalad baa noqonayaa waddan dhan oon wada cadaaladda rabin anigu ma bedeli karaa inaadan gelin baa lagu qaataa waxaan kala dardaarmayaa dadka mas-uuliyiinta haya ama u socda yaa ama hadda ku jira u ordaaya alla oga baqa alla oga baqa mas-uulka aad qaadaysaan haddaynaan sida ilaahay raalli ka ah aynaan ku fulinaynin caruurta yaryarka oo aan leenahay aad hagaajisaan ha nooga soo jiidinina cuqubo iyo dhibaato haddii aad mas-uul noqotaanna mas-uul daacad ah oo cunugaaga iyo cunuga kale ay seem ku yihiin ka dhig jeebka aad shilinka ku shubanaysid oo aad leedahay hebel muxuu qabtay waa halkaasaa loo dhiibay oo muxuu ka laba gurina wuu ka gatay nololna waa ka samaystay businessna wuu ka waxaystay wuu ladan yahay mushaarkiisu waa intee intaas mushaarkiisu intaa ma dhisaa xatooyo xoolo dadweyne weeye kan tuuga waxa u aragtaan inagu u naqaanaa inta orda wax soo dafa baa u aragtaan ma ahan xoolo aadan adigu lahayn oo aad mas-uul ka tahay yaa haddaa si aan lagugu talagelin u cuntid oo jeebkaaga ku shubatid
oo aad ku takrifushid oo aad guriyo ku dhisatid oo business ku sameysatid oo aad tiraad intaan meeshaas haystay hebel waa nin raga wallahi inta meesha haystay ama hebel laayo waa qof tariida inta meesha haystay waxaas oo dhan bay qabsata qabriga ma ku raaciyaan bari no no think about it xoolo xaraana xoolo la'aan baa kuu dhaanta nairobi baan tagay waxaa laygu yiri oh maxaa soo doonta maxaa kaa soo raadisay ma dowlad baa raadinaysay ma ganacsi baa wadatay ma lacag baa haysatay maxaa rabtaa dhaqan celis baan ire dhaqan celis baan u socday dad badan baa ila yaabaayey ama dad badan oo hadda i dhagaysanaya baa woorkaas iga maqlay 2002 waxaan u socday dhaqan celis maxaan ka waday anigu markii aan lahaa saas micnaha uga jeeday laakiin ma sheegin micnahan uga jeedo nairobi aan tegay waxaan joogay adiga bil wax dhiman xamar baa aaday dacaskaygaan gashaday jalbaabkaygaan qaatay indhaha waa xirtay magaaladaan maray meel walbaan maray blkaan raacay wax kastaan arkay waxyaalo badan baan kusoo arka dhaqan celis waxaan u ahaa dhaldhalaalka jabaanka oo maraykan yaalla baan ka dhaqan cishamayo dhibaatada dalkayga taalla baan soo arkaayey oo aan 90 markii qabtu ka dhacday iyadoo qurux badan aan ka cararay baan soo baranayey waana opportunity u helay anigoo baasaboor dowlado kala wata inaan u noqdo oo soo arko marka maxaan ahaa dhaqan celis naftaydan soo dhaqan celinayey inay soo aragto baahida taalla barwaaqada taalla cimilada taalla badda quruxda badanoo taalla cuntada organigaayoo taalla nimcada taalla iyo rafaadka yaalla labadaba inaan naftayda kusoo dhaqan celiyo baan u aaday laakiin dhaqan celiska waxaan u isticmaalnaa cunug balwad yeeshay oo waddankii loo celiyey baan dhaqan celis u naqaanaa ma ahan dhaqan celistaas dhaqan celis waxaa ah wax kasta oo aad ahaysatid waxaad raadisaa oo basidkeeda muxuu walaalkaa haystaa tanoo kale ma haystaa soo raadi taasaa dhaqan celisa waa haddaad fiirinaysid hoostaada oo aadan korkaaga eegaynin madaxtooyaan gelayay suuqa waa wareegayay basaska waa raacayay meel walbana shaarkeedaan gashanayay markaa madaxtooye aado dhar qurux badan intaan xirto baan madaxtooye aadayay marka aan masaakiinta iyo meelahay joogaan marayana intaan dacaskayga qaato jalbaabkayga xirto oo indhahayga mara ku xirto baan aadayay oo ayagaan iskala mid dhigayay kosdaan madaxtooye anigoo intaas qaba tago daxas qaba dadku hubkaa kaa war dheer bay rabaanoo qof qurux badan haddaadan ahayno baalkeysan kan ku kaxaynaya xataa wuu kaa faanaya taas waayo baan meel walba shaar u gashanayay inaan galo gudaheeda waxa ka jira soo ogaado waxaan ku soo arkayna saad bay ahayd ee wax farxad leh ma ahayn hooyo bannaanka fadhida ee cunug naaska u dhigaysa ee tuugsanaysa ee soomaaliyad ah ee laga yaabo inay nin qabo ninkeeduna uu dan yar yahay ee laga yaabo inay single mother tahay ee aan hoy lahayn iyo nin birimo iyo sugunto iyo teerso inta cuna hambada soo harta qashinka ku daraya labadaas nololood baan kusoo arka waa dhaqan celis wax weyn baan soo arka waxaan soo arkay dadka disablka ah yaa oo disabilityga ah oo dhiban baan soo arka waxaan soo arkay agoonta oo dhiban waxaan soo arkay qoysaska danyarta oo xataa guryaha leh oo aan nolol ku filan haysanin waxaan soo arkay hooyo walba oo bacad inta bac bannaanka dhigatay yaa qoraxda ku dhacayso oo laba shay oo aad leedahay talo maxay ka samaysaa la fadhida oo aan nolosheedaba ku filnay waxaan soo arkay dad nolol qurux badan ku jira waxaan soo arkay gabdho yaryar yaa oo la yuusgaraynaayo oo lagu ciyaarayo baan soo arka oo inta bannaanada laga tegay yaa ninkaas uu gabadhaas yartaa u baabi'inaayo calaashaan dibaddu ka yimid baan soo arka it was so sad because gabar baan dhalay because anaa gabara wax badan baan soo arkay maalin maalmaha ka mid a baan xamar waxaan raacay baabuurta blka la yidhaahdo baan raaca xaafadda xamarweyneaan ku degay anigoo magaalada ka imid
وحقوريقي أسعدة وبسكي يغصور راعي تاكسيقا لعاكو ما بابي إنشرينينو انتان بسكي راعو AFC وحلالو AFC بان كتبا إيسو طور هيبالو أطور هيبالو كتور هالكاسا لعاكتبا وحدكوها تابا بانقا قبا وحكو قجرا بورصدا كريرت كاركاق وا AFC وصلرفون كاق مسكين كدريق التاقل هدو حوقا مد وحسكرون يهي ولكن نلوش كو عادك تهي سلفون بوتا دو كو دو حسي وادي المركز شل مقا عندو كو هين AFC إيسو طور بو كورانيا marka wax isku qasban tahay ina dollar kala lisid ila FPC dollar ba ku jiray shil Soomaali kuma jiray okay wa technology fiicnaayeen aad baan ugu soo riyaaqay laakiin baahida taala aad baan ugu soo nax maalintaas aan baska raacay baan waxan soo arkay waxan waligay iyo allahay aan arkinin inaan maqla ma ahane baan soo arkay bas baan raacay markaasa waxaan soo raacay nin ninkaasi oday ma ahan waa nin middle age ah meel dhaxad ah laakiin waa nin jirran naxariis darada ma fiicna meel kasto joogto naxariis darada ma fiicna ninkaas Soomaaliya markan joogay baan waxaan maqli jiray hebel sheel u leeyahay sheela ku taala waligay inaan maqla ma ahane ma arkinin laakin waa maqla nin waxa soo galay sharqamaya waxa shurruq shurruq kale waqf xanuunsan dhaqtar buu u baahan yahay cudurku ceeb ma ahan laakin waxa ceeb ah marka qofka la jaaj gareeyo ninka labada lugood isma soo dhaweyn karo kursi buu ku fariistay kursigii oo dhan asaga isku ballaariyay because isma dhuudhuubi karo waxaanuunsan yahay ninkii baska lacagta ka aruurinaya wuxuu yiri kursigan saddex qof baan fariisin lahaa lacagti saddexda qof waa ina isiisa aniga saddex qof ma ihi buu yiri hal qof baa aha kursigaana intaan la ekay baan ku fadhiyaya waan naxay wallahi waan xawaan waan ogey markaasan waxaan ku yiri halka kursi buu fadhiyay maxaa hadduu fariistay lugaha iskumu dhaweyn karo because xanuun baa haya oo lugahiisi hoostooda waxba weyn baa ku jira oo kale oo uusan isu keeni karin ma ilaahayga xanuunkaas ku riday maxaa ugu jaaj garaynaysa markaasaan waxaan ku iri saddexdan kursi lacagtooda anaa ku siinaya saddex kursi soo kuma aan ha saddexdan iyo kaygaba anaa ku siinaya niyow ninkan iska daa miskiinka meesha fadhiya ninkii wuxuu yiri intuu kacay aniga ma saddex kursi iga bixinay waa ka deganaa gurigayga waa kaasaa waa muuqda waa lugaynayaa bii bartiiba ku degay waa lugay maxaqba saddexdii maadaama uu diiday kursigiisa iyo kaygii baan bixiyay uu tagay waa dhaqan celis hadda ma hadday bilaabata ma idin la tahay dhibkaasu inuu hadda waddankeenna iyo waddankaanba ka bilaabday kama bilaaban xamar markaanu joognay oo aanu teenagerka ahayn ee xaajiyadaha la raaci jiray ee BL kala anfuuli jirnay ama xaajiyadaha ahaato ama baabuurti caasiga la oran jiray ahaato ama baskii shareerada la oran jiray ha ahaatee yaa wiilasha xaajiyadda saaran ama wiilka baska wada marka uu u soo dhawaado qof waayeel ah ama qof disable ah si daayo buu dhihi jiray inuu qaa wuxuu diidaya qofkaas intuu soo luudayo inuu ka cararo raba dhac dhac intuu ka sii oranaya si daayo qofka dhalinyarada laakiin uu istaago waa ku booda waa fariisanaa baabuurku waa dhaqaaqa qofkan laakiin waayeelka iyo qofkan xanuunsani ma sameyn kara no si daayo baa inta la laga tagi jiray haddaba naxariis darada iyo dhibaatada aan sheeganayno qurbaha kama inaan qaadinine guryaheena xataa waa la joogi jirnay marka inuu joognay ala itixaal hadda waa waayi aragna hadda kulaylka ina taabtay hadda qurba iyo qabow baynu u soo baxna qurbana waa waxun qabowna waa waxun labadiiba aan u dhaxayna dhexda inaa isqabsanno inaa isku duubnaano inaan isqaadanno inaan isjiidanno inaanaan wax qarin
inaa walaal iyo gabar iyo wiil iyo guri iyo hooyo iyo aabe iyo wiilkii kulligaan wax isla sheer garayno yaa inaynu innocent korkan uga ahaano in sayrkana ka ooyno ma fiicne ma fii mar fiirina inaanu inta isku duubno ul iyo diirkeed noqono qof kastow dhibaatada aad qabtid ama miidiya la fariiso yaa ama walaashaa ola tag ama fareenkaaga u sheeg laakiin wax qaris 2017 inaan daaqadda ka tuurno yaa oo uusan dib dambe u soo gelin albaabkii ay ilowdo aqoon weydo dulmigaasi ma samaynaa ma rabnaa ma gubanni ma daalni mise weli la isma gaarin oo waafari kama qodna faanoola haddaan daalnay beenta ha la tuuro haddaan daalnay runta ha la sheego haddaan daalnay aan isku duubnaano haddaan daalnay qabyaaladda aan dayno haddaan daalnay danteenna aan aqoonno haddaan doonnay duriyaddan ilaahay ina siiyey ee quxaha badan aan daryeelno haddaan daalnay haddaan daalnay da'daba ka raac anugu ma aqaano mana gabyo mana buraanburo laakiin intaan sheegayaba alla igu duway aan toosno aan kacano wax badan gabadha ordaysa ee kaa ordaysa ee banaanka u ordaysa xaggee ordaysa ma isfiirisa ma weydiisa ma ogtaha ma gogol garaysa alla maxaan wax ogaha badan gabadha ordaysa banaanka loo taagan yaha waa la fangaraynayaa dad baa fangaraynaya adiguna ma ogid gabadhi baa iga cararaysaa leedaha gabadha qofaan ku qaylinayn baa banaanka u taagan gabadha qofaan aayaheeda ka fakaraynin baa banaanka u taagan wiilka ordaaya qofaan aayihiisa ka fakarayn baa banaanka u taagan qofaan ku qaylinayn baa banaanka u taagan oo nice isaga dhigayo macaan oo malabo sweet aa banaanka u taagan gurigan looga qaylinayo daas waay buu uga ordayaa daraag baa banaanka u taagan gabadha nin isticmaalaya oo lacag laga siinayo ama nin gadaayaa banaanka u taagan ma ogidin way jirtaa waxba yana afka isqabanin runta idin sheegayaay aan toosno indhaha kala qaadno haddii wax la qariyo wax badan baadan ogaanaynin laakiin haddii wax la sheego wax badan baa soo baxaysa war soomaaliyay toos runta aan isu sheegno waxaad maanta aamuska oga war waxaan wax walba u ogaaday waan hadlaa ciyaaladan saaxiib la ahaa gabdhaha waa la saaxiiba oo habriirtaas waa jeclaa shis my friend bay tahaan gabdhaha because maxaa isaga dhigaa oo aan daacad ugu ahay oo alla igu ogyahay oo aana been uga samaynaynin sweet baan u ahaa waa la sheekaystaa noloshaa la sheer gareeyaa caruurtan yarka haddaad la sheekaysataan i wish sida caruuraha banaanka joogaahay ii jecel yihiin in caruurteeda ii fahmi lahaayeen markay yaryaraayeen way dhihi jireen hooyaday waa sweet hooyaday way noo sheekaysaa caruuraha faamiliyada iyada qaarkood dhaleen baa waxay dhahaan oo hooyo fiicana haystaan laakiin guys ma idinku ma fahmaysaan caruurta la saaxiiba caruurta maxay rabaan waxaan adiga lagu soo barin inaad ku dhahdid bay rabaan maxay tahaa you're doing good job wax fiican baa samaysa you're so beautiful honestyaa tahaa aada baan kuu jeclahaa waad dadaashaa dantaadaa taqaanaa haddaa xatuu khaldan yahay wuu isa saxayaa laakiin guri walba aan kaga soo istaarno faynuustaas aan guri walba ka soo daarno you doing good job baa banaanka laga dhahaa adiguna waxaad tiraahdaa adigaaban adduunka kuu nibcahay luuser baa tahay naamid waar baa tahay daas waay bay banaanka ugu ordaysaa faramnaawan galaasyo aan bixinno lagjarka aan qaadanno obama waxaa laga yiri markii la arkay siduu u hadlaayo baa waxaa la yiri isbiijkiisa iskuullada ha lagu dhigo isbiijka aan baranno oo hadalno dadka waddankan degan yurub baan tegay holland baan tegay saa markaan dariiqa marayo amsterdam baan tegay saa markaan dariiqa marayo gabdhaa israacna baa waxaan dhahaa salaamu calaykum salaamu calaykum saatihiin abaayo salaamu calaykum saasa inta ii fiiriyaa soomaaliyan soo xasuusta soomaaliya waxaa laygu oran jiray ma waalan tahay mise wayna taqaana miyna taqaana mise way waalan tahay maxay noo salaantaa soomaaliya laygu oran jiray
maraykan oo waxaan imid oo bin ah oo dadka la salaamayo oo dadka loo qosliyo oo jidka qofka maraya duu ku yaqaaniya duusan ku aqoonba kula hadlayo oo cimilada lagula sheer garaynayo oo wax walba dhacay lagu sheegayo oo yurub baan tagay ilaa yurubay reer yurub oo inaad ka buuxdaan waa reer maraykan waa hurdaa raalli iga ahaadaya laakiin wixii aan soo arkan sheegaya yaa waxaan tegay holano markaan dhaho seetihiin qof soomaaliya arkaan ku farxaa hala seetihiin salaamu calaykum baan dhahaa saaxiibna naa miyayna taqaanaa mise way waalantaha gabadha ila socota i gujisa naa naga aamus dadkan ma taqaanide maxaa u salaamaysaa waxa waaye waan dal maray carab baan tegay yeman baan tegay sacuudi baan tegay imaaraad baan tegay faransiiskaan tegay holland baan tegay belgium baan tegay denmark baan tegay maraykan isteediyo fara badan baan tegay you name it wax badan baa laga helaa travelinkan gaaladan ay travel garayso dadka baxa oo dibadaha aada ee wadanka ku wareega ee xataa gaaladan wadamadooda aan joogna dadka baxaahi yaa waxay bartaan isdhexgalka ummadda kale ay bartaan waa lala dhaqmi karaa laakiin dadka aan weligood guryahooda ka bixin ama magaalada ku dhashay joogo dadkaad maqlaysaana lagu leeyahay hebel qofkaas waa racist la leeyahay qof najuraalkiisa de ay ku jirto ma sheegine majoritiga waa dadka aan waaye aragnimada lahayn qofku markuu marti noqdo oo u banaanka u baxo oo u dad badan dhex galo wax weyn baa iska kaa bedelaya anoo yeman ka daariibay oo sacuudiga u socda oo cunug yar haysta baan waxaan tegay tuulo yar marka lacag ma wato $50 baan watay jidkaa inta noo gashay niman oo bahalkii burcad ah bay $50 igala baxeen shilin ma wato reerkii la ii geeyey baan waxaan iri dhalinyaradii baan la saaxiibay marka qofamba qabar yar baan ahaa markaas adiga tuwani wax yar baan jiray markaasaan dhalinyaradii la saaxiibay markaasaan u sheekeeya magaas waxaan ku iri allah say dhalinyaradu informationka wadanka oo dhan bay xambaarsan yihiin laakiin idinku ma ogdin ninkii gurigoodii areerkii aan ku degay dhalinyaradii marka ii yimaadaan baan waxaan ku yiri allah anigaa meeshaan ma iska fadhiyi karee saan ma yeeli karee markaas waxay dhaheen muxuu kuu sheegnaa iyaalkii carabtaha meel dhow halkaana oo wax yar loo lugeeyo nin waxaa degan la yidhaahdo abucali baa degan marka abucali muxuu sameeyaa abucali dadka gurigiisa tahriibta laga qaadaa free information markaasaan waxaan ku iri ma ikaxaysaan aniga iyo gabar iyaduna soo tahriibto meesha iigu timid bay ahay waa raacna maqribkii markaan tukanay baan inta ilaahay isxirsixiro qur-aan akhristay baan baxa waa baxna waa dhuumana tuxtuxtuxtux wiilashii yarkaa baana wada wax yar baan lugeyna magaalada labada magaalo dhexdooda waxaa fadhiya askar sacuudiyaan baa fadhiyo daraagaa meesha maroo midha waxaasaa la ilaaliyaa shaqaftaa ilaalina neeftaa ilaalina socodkaa ilaalina shib baa taha cunug yar baa dhabka afka ii saaray intuu baqdintii bartay baama waa cunugan hadda aan leeyahay balwood bu iga barta intuu baqdintii bartay intaan beenbeenta afka u geliyo baa waxaan dhahaa sh kaasuu asaguna wuxuu dhahaa sh wuu aamusan yahay ma ooyo waa tagnay wiilashii waa nala ordeen odagii gurigiisa bayna geeyeen abucali informationkaas yaa keenay youthkaa keenay youthku ciyaar ma aha youthku waxbuu bedeli karaa youthka la saaxiibay youthku guryuu ka soo baxaa hooyaa dhashay hooyooy indhaha fur aabow indhaha fur asaga la saaxiib asagaa inala shaqaynaya haddaan asaga wadanno yaa wallaahi kulligood waa soo wada qaban karnaa dadkan aan la joogno wadamadooda ugu nimidna wallaahi markaan dad fiican nahay hadda dad fiican baan nahay oo xishooda laakiin inteena khaldan iyo caruuraheena haddeer ka dhacaaya meelaha wallaahi way soo laabanayaan laakiin waxay ku soo laaban karaan annagoo youthka la saaxiibna annagoo youthka isu dirna annagoo youthka ammaana annagoo dhalinyarada haddaynu ammaano wax weyn baan soo saarayna waxay ila tahay waa idinku dheeraada maxay hee ila tahay inaan idinku dheeraaday ba ila taha laakiin waxaan idiin sheegayaa hadal aan waxtar lahayn ma rabno ee waxaan rabnaa hadal waxtar ah baan rabnaa
waxaan rabnaa meel ka soo bax baan rabnaay hal bacaad lagu lisay ma rabno qof aan muxaadaro ka dhiragsaneyn qof aan ma taqaanayt intaas quraanka baran qof aan intaasba ma jiro laakiin maxaan rabnaa action inaan sameyno maxaan rabnaa inaan wax ku tashano maxaan rabnaa dad inaan qorno diyaar u ah wadan walba dalaayad inaan noqono dal iyo dibadba isku xiran oo alla dartiis u ordaysa oo aan jeebkooda ayagu xoolo u rabin ee raba inay wax bedelaan kuwaasaan rabnaa intaasaan rabnaa waxaan anigu galaa oo aan member hadda ka ahay qolka khaatim raxmaan lambarkiisa iyo qolka inta waddan ka soo geli karta shalana waa soo saaray maantana waa soo saaraya qofkii raba inuu su'aal i weydiiyo feel free masenjerkayga waa ku soo diri kartaan qofkii life raba laakiin inuu su'aal ii weydiiyo intaasoo qof telefoonka ugama jawaabi karo hooyo single mothera oo teenager haysata oo nolosheedii baan ahay ee cayrinaysee waxba ma akran kare laakiin qolkaas haddaa soo gashaan waxyaalo badan oo adiga haddaad wax iga weydiisaan intaan ilaahay iga faray ama ka aqaana aan idinka sheegi karo baa jira markaan ka baxo baan soo saarayaa insha allah biidnillaahi alkariim yaa meel kastoon ku jirno wacyigelinta aan wadno masaajidyada ha laga wado dugsiyada ha laga wado dariiqyada ha laga wado guryaha ha laga wado hooyooy waxa qarsan hooyooy waxaad qarsataa waa ku qarsadaan aabow waxa qarsan haddaad qarsatid aday ku qarsanayaan gabadha aad saluugaysid oo kula joogta waa kula fikis garaynaynaa waa kula hadlaynaa wiilka gabadha fiican qaba yaa waa u tegaynaa gabadhaas inay gabar fiican tahay baan u sheegaynaa guryo walba seebaa laga yaabaa dad badan inay leeyihiin gabadhaan wayba iska waashay see meel walba u tegaysaa aniga hadday soo baxdo gobol walba in anigoo kale ah waddan walba in anigoo kale ah mataqaanaayeeto meel kastoon degannahay in anigoo kale ah ma aha aniga in lay helo innaga weeye innagaa wax bedeli karna anigu wax ma bedeli karo anigu haddaan idinka idi haysan oo aydna aniga warkayga dhagaysanayn oo dhiiraan tiibaa soo gasho meesha ka hadlaysa aad idhihi lahaydeen waxba ma noqdeen laakiin anigu yaan ku dhaaranayaa anigu idinkaan idin rabaa anigu waxaan rabaa idinku inaan wax ila qabataan idinku iyo anigu inaan wax wada qabsanno dhexda inaan isqabsanno min saqiir wa kabiir baa u baahannaha inaan gacmaha isqabsanno oo aan dalaayad noqonno oo aan nolosha khiyaaliga ah aan ka baxno wax kastaan bedeli karnaa madaxweyne daacadaan keeni karnaa shiikh daacadaan keeni karnaa hooyo daacadaan keeni karnaa aabba daacadaan keeni karnaa dalnabadaan keeni karnaa dalagga iyo barwaaqada inaan beeranaan keeni karnaa badaheenna inaan la baxna khayraadka ku jiraan keeni karnaa inaan dalkeenna ilaalsanaan keeni karnaa inaan wax heelga inaan qurbaha ka laabanaan keeni karnaa inaan dalkeenna u noqonaan keeni karnaa inaan dadka isu soo jiidnaan keeni karnaa inaan gobolaysiga baabi'inaan keeni karnaa waxaan keeni karnaa inaan diinteenna kor u qaadnaan keeni karnaa diinta inaan barannaan keeni karnaa aan baranna wax ma tarta keliya eh inaan ku dhaqannaan keeni karnaa wax kasta oo adduunkan jira dad baa bedelay sheekh mustafe oo mar dhoweyto ku ahaa life facebook ka ahaa yaa diintan aad ku hurdaan yaa waxaa keenay dad baa dhiiggoodii iyo maalkoodii soo geliyey idinkuna dhib la-aan kitaabadiina shalfisyada inoogu sharaxan yihiin wax kala bixinaayana male haddii la kala bixiyana wax siduu yahay ugu dhaqmaaya male soomaaliye maalin baan facebooka waxaan soo geliyey kilig hadda ka hor aan geliyo badaheenna markii la qaadanayay anigu soomaali baan ahay aan iri nin baa wuxuu iisoo qora goormaa soomaali ahayd etoobiya ka timid
هذا إثيوبيا حتى كيمد استيل صومالي بقى هاي صوما صومالي ذو وحيد كنا ولان كرت وحيد جنان كرت كينيا وحيد جنان كرت إثيوبيا وحيد جنان كرت أمريكان وحيد جنان كرت إنجليزك وحيد جنان كرت يوروب تكله وحيد جنان كرت أستراليا وحيد جنان كرت تشاينا all the world بس صومالي ذو جنان كرت لكن محات هاي صومالي بعدها مرك أناكو no matter what ماشى عن كل شيء أما عنو جيجو ماشى أو كل شيء ما هني استيكر كيقول ده جن محيي هاي وصومالي مركداس واي دتك القف كله هدوء هان لوح أوران لها أوه لا وارنت صومالي متهيدة no مالك استان كل لناي مرايكن عيالك نو كل شيء وصومالي وحأركيسا نوين بأركيسا ودينتي كبحي هذا كور أو قال أباركيسا ما كسوح كورنيا أو أصل كيجي هري إن وحن هانشري إن وارد كيجي مسلم بق هانشري وارد كيجي مسلم بق هانشري بقارنية أوكي أسوي هذا مسلم معهن مارك أنجا ملك استا أنكني معنئ ملك استنا أنكود لقنئ ملك استنا أنكود لقنئ محن نهاي استيكر كنا جودة جن محوية هاي إن صومالي نهاي وحن أنت أسوقف أونلاين كأوجشرنا هذا وأني من الصبح إيه من صوته وأنا أصوك عي ومركز على هذا الصبح جت كذي يا وحيرك بعد أن قل كان إذن كسر فريستي وصومالك عيل لأن صومالك علين تايم إذن مجليين I don't care بانديلها لكن I care because دي جي جباتين صومالي وحى أوقاتها دي أنا يا ده هذا مركز للرادي أنا أسكو ذا بلال نهاي أوقا أنا أسكو ذا ديج نهاي أوقا هذا يا ريهبل ريهبل كان كل رقم عيو والله إنا ولا الكاكا قصلين يا والله سايد جي سن إنسان إنا ولا له إيد جي سنشرين بين مكوشة جاي تيبا ميلها تاعم بالي يرنشر ضد بدن واحد يقدر هان انتهى كان إيسا قران واي مره رؤها اللي ويدي لكن وحي اللي يديه شري هدان يالو ماشان مصوب حينن أي نو وح أنا هاي هدين كاو أركو أيو قيمة هاجا نقول كهاي سديجني you have to know وح أتاي is ago إن أت hero تاي إن أت جيس تاي إن أت عقل الله تاي إن أت جبرية smart تاي إن أت قروح بدن تاي tell by yourself أدو إسوشيك وح أتاي قف كوشيك أي ملهان هدا إذن ده جبر عقل بدن أهاي جبر في عم با أهاي جبر سانا أهاي hard worker با أهاي سانية سانا أهاي survivor با أهاي ما قف أبقرين أيو دب كستو يقول رعي سان ميل أيو واسيس عنايا دالي مايو ولقيني مدالي دونه إلا أن جبوب ما هن هدا النفط يقول شرتو النار هاي وهالله يا هدا ده you know أنا إسوشيك كي بدوي شقيني سا لكن هدا النقطة واللي حمي استرس برنامج كان برنامج كوحدة وحنا وجه اللي إياه وأن برسو قليه إن شاء الله تايم كان ديب أنك صو عوين دانه وحنا كه اللي إياه ديبرشين كان كه اللي إياه محنا وجه اللي إياه ديبرشين ما وحنا كده عي إن قبل الدرس كيجا ما وحنا كده عي قبل صاحب تيا ما ولا شيء بكده نو أنا يقول دع أنا جامان سعيد جاي سنين أنا جامان توحدين شيء جاية وحن إذن كلا هاللي دونا قارب واحدة وانا استرس قبطو سانو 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 دبرشن كو عيب ماهن لكن وحا عيبة كان اسكداوين تي بيدو عيب ماهن لكن وحا عيبة كان اسكداوين وعذر عذر كان الله كينا كانسر كان الله كينا ايدس كان الله كينا إن هرقب كان الله كينا الارجيقا الله كينا إن قاس كان الله كينا انت بدا خاتيرت إنان اتقنا واقلنا دبرشن كان الله كينا وانا عذر عيب ما اهن وانا هي عذر عيب ما اهن نينك جامعه اوغ سو بخي وحان كسو برتينا وا وحان كسو اند اديغي او ان ادله هرتاغنهي او انا لف لايف كي كا ورمو ايغو كلفتي بيكوز واغو كو ايغو دحاي وحان ديه جيري هدان واخ دحو ولا ايشيغايا هدان واخ دحو سومااليدا ايغو عايسا قف كان اوشيغو انو بري ايغو سو علينيا qaarba waxay rabaan noloshii aan ka soo baxay waa hore aan ka tagay inay hadda igu ciliyaan oo dhahan oo anaga noo sheega public ka daa caruurta aka warameysid iyo gurigaaga aka warameysid iyo noloshaada anaga ku iimaaneynay noo sheeg anaga no adigu maxaa tahay adigu maxaa tahay adigu kaan u sheegayo kala soo matihid
هدان كوشيغو مر هدان إنسا إركي يكو هاي سنكرن أو أندادين هايو إنان هلقف أشيغو يو إنان كمانكم أشيغو What's the difference? واسيم إلا إما قلان ربا وآن نظيف سمو عفماتك آن دريامين مامالين كرتان إذن كنا واسمين كرتان ديبرشنكو وعذر إعيما أهان سيستم كولي هاي سيستم كاللغو قرتو وحا اللغو داويو وحا أغو بيحي كرتين يا أنا إذن كشي كيني أنا إذن لهر تاغن إنا أنا وقابر ديبرشن ما ننتان ربانا وإغتاغو ما ننتو ربانا وإي مادو maalintu ii yimaadana dhaqtarkayga aan u tago maalintu iga tagana aan shaqaysto danahayga raaco oo dantayda aan qabsado oo wax walba aan qaban karo oo aan sameyn karo waxyaalo fara badan laakiin hadaan diido hadaan qariyo hadaan daawo qaadan hadaan ana tarabigiisa marin hadaan weyga la igu hadaan dhaqtarkiisa faalow garaynin warkiisa hadaan yeerinin sariirta iyo aniga jikada iyo aniga afka iyo gacanta saaxiibaya amba gaajada iyo adiga saaxiibaya labadaas way bulay أما قاتشا كود ليسا أما لرقبا كود ليسا أنتو دو كود ديقينين كاسنا هردع ما انتا ايدين كدقيا بريبان كهاليا إن شاء الله تايمك أنسوق لينا وحان صور ديقيا يا فيسبوك أنسو ساريا وقت قام بريسوق ليو قف كير ربا إنو سؤال إويدينا هل كاسو إيقا ويدين كرا قول كاسان قلا qofkii raba messengerkayga inuu igula soo xiriiro ama message idii soo dirana hadaan idin kala daaho maalmihii hore dadka aad baan uga qaban jiray hadda ma kibrinin dadkii baa iga batay meeqa message baan ka jawaabaa meeqa qof oo isoo share gareysay baan mataqaanayeyto aan dhahaa mataqaanayeyto aan aqbala meeqa qof baan u jawaabaa meeqa qof baa isoo wacaysa meeqa halkaligay baanaha laakiin waxaan haystaa wadna fiican baan haystaa wadna soomaalinimaan haystaa wadna waxaan haystaa inaan xoog leeyahay aan u sheegay xoog leh wadna waxaan haystaa inuu wax bedelo aan jeclahay dadkii wax ila bedeli lahaana waa helay waa all the world baa layga soo waca maxaan arkay soomaali in aan wada gubanay oo aan rabno inaan iscaawino ilaahay idinkiis intaynu iscaawino oo ka baxno dhibaatadan oo horumar gaarno baynu ka sheekeyn doonaa ilaahay kuwii ka sheekeeyay hanaga dhigo alla waagaas inaan dhahno baan alla ka baryaya kacdoonkeenna ilaahay kacdoon khayr qabaha ka dhigo kacdoon diinta islaamka ka baxsan ama waxaan diinta islaamka raali ka ahayn noqdana alla kama dhigo kacdoon diinta waafaqsan ee dhaqanka waafaqsan ee xaqa waafaqsan ee dulmiga ka carara ee dahab ah allaha ka dhigo kacdoon daacadnimadeenna aan banaanka ku soo dhigno iyo kartideenna allaha ka dhigo kacdoon aan guryaheenna ku dhisno allaha ka dhigo kacdoon caruurteenna aan ku soo xarayno allaha ka dhigo kacdoon aan isku fahanno allaha ka dhigo kacdoon aan wax ku bedelno allaha ka dhigo ilaahay waxaan ka bari sidaan qolkaas u soo galay oo gabadhaas yarta maalintay ooyday aniguna caadifadu ii qaaday ka horna cajilada aan soo dhigay oo aanay bi continue dad badan isoo weydiin jiray milyoon ay maxaa soo galin weyday la oran jiray haddana igu kaliftay markay rooda yariisay ay hadashay oo ay ooyday dhiiggayga kicisay oo aniguna aan tog la furay noqday ilaahay waxaan ka bari kuwa dhexda isku qabsada ilaahay inuu naga dhigo rooda anigu aqoon uma lahayn laakiin waxaan dareemayay gabar yar oo waxaan soo dareemay waxa hooyaday dareentay waxa gabadheeda lagu sameeyey intaba xambaarsan bay noqoto faxal siday noqoto isku tafiir baynu nahay isku hiddaynu nahay isku dhaqan baynu nahay wiil iyo gabar waxaanu nahay wiil iyo walaashiis wiil iyo hooyadiis gabar iyo ninkeedii gabar iyo aabaheed gabar iyo walaalkeed rag iyo dumar waxaan la sheegayo daaqada ha laga saaro xumaanta ha laga baxo ha laga saaro naagihii waa kacay naagaha inta la hadashid ninbaa isoo wacay shalay imkaas wuxuu leeyahay inta naagaha la hadashid waxaa ku tiraahdaa ma taqaanaa horta waxaan ku yiri naagaha afka ku dhiiranaysid waa hooyadaa waa walaashaa waa gabadhaadii waa xaaskaaga horta bliis afkaaga waxa ka soo baxay ilaali anigu
adaan rabaa inaan ku bedelo haddaad wax iga yeelisid gabadhaan rabaa inaan bedelo hooyadaan rabaa inaan bedelo wiilkaan rabaa inaan bedelo aabba qof walba inaan waxaan jeclahay wax fiican inta usu sheegno dhexda isku qabsanno agenisti naagaha kibray naagihii waa halleen waa kaceen way kacdoomeen hadday khaldanaayeen waa isqabanaynaa inaan ragow haddaannu khaldanayn oo aad shala noo arkaysa inaan khaldanayn yaa wuxuu yidhi googaa cadalee buu ku xijiyey googaa iyo cadalee yaa waa laba waa woor soomaalidu isticmaali jirtay weeye waa afgarad inaan ragow waxaan diyaar u nahay haddaa annagu shalay khaldanayn yaa annaga hadda isu soo jeesanay intii khaldan aan toosinno middii saxsanna aan dhahno you doing good job wiilkii khaldanaa inaan dhahno yuron waad khaldan tahay kan saxsanna aan dhahno you doing good job shaqo fiican baad qabata baan u taaganahay agenisti iyo nin iyo naag midna uma soconno dad baa waxay rabaan shukaansi guri waan soo dhisa wiilka iigu yari 18 sano bilaa oga dhiman hadda waxaan diyaar u ahay inaan guryo badan u shaqeeyo hal reer inaan dabka u shido diyaar uma ihi because beernimadaydu way dhammaata waqtigii aan wax dhalaayey oo aan hooyo aan rabo inaan beer noqdo maadaama ay dhammaatay hooyo soomaaliyeed baan rabaa inaan noqdo oo guri walba hooyo u ah haddaan maanta dhaqmaad ahaan lahaa maybe inaan tanin iska guursado laakiin nima aanan caruurna u dhalaynin keligiisna aan dhariga u karinaayo dheriyo soomaaliyeed oo baran baan rabaa inaan kariyo dheri soomaaliyeed oo fara badan baan rabaa inaan kariyo guryo soomaaliyeed oo badan baan rabaa inaan caqli iyo aragti iyo waayo aragnimo inaan la dhexgalo ma rabo qof inuu guri inta igu soo xirto aan jikadii iyo aan waahora ka tegay shahaadaan qaatay am graduate inta aniga ila midkaana falanteerkaynu galaynaa inta dhalaysana reerkay dhaqaysaa caruurtay dhalayaan caruurtay tarbiyeynayaan kuwaasna waa saacidayna kuwa aan dhalayno comeon israacaynaa ina keena oo caruurta u kortay dhexdaynu isqabsanaynaay yaa reerahan baan waayo aragnimo gabadha marka wax loo sheego way qaadanaysaa way ku khasban tahaa haddii wax fiicanoo loo jiga loo sheego laakiin haddii la dhaho naa ka soo bax nisaaniyasaan weeyaane way ka soo carareysaa waxa ka soo horeeyana ma taqaano ninkuna waxaa la odhanayaa warnaagta waag warnaagta iska fur naag baa waayeysa meelahay dadaasiin iyagoo sida qashinkay meelaha u yaallaan naag iyo qashin isaga dana qashinkaa lagu dara naagna waa badaa wallaahi billahi haddaan ayaan iska keen xirxirnoon guryaha isku xirno waa waalanaysiin saa noo raadinaysiinba indhuu idi cadaanayaan nagama maarantaan dahab baa nahay nagama maarantaan hawadii baa nahay nagama maarantaan quruxdii baa nahay nagama maarantaan ciyaalka haddaa inta idiin dhigno aan maalin kacdoono idinka tagno kulligii waa iska wada qiiqaysaan wiil baa wuxuu yiri waraadhe caruurtii wiilkii baa la iiga tegay inaa adeero weedhe dheebar baa loo xiray see yeelaa ma xiri aqaane markaasuu yiri war labada shaarib ma aragta ma labada shaarib gadaal mari markaas dhinaca kale kusoo rog labada shaarib marka kusoo rog haddana xir marka wallaahi labada shaarib xataa ma taqaanaa sida loo rogo halo maxaan wax naqaanaa maka haddana saasay tahay ma kala maarano waxyaalo badanaan gabdhaheennu qaban karin anigu horta waxaan qaban karaa wax kasta waa qaban karaa because anaa waxaan isugu sheekeeyey inaan wax kasta oo nin qabto qabto marka waxaa idiin sheegaynaa annaguna waxyaalo badan oonaan qaban karinin oo raggu qabtaa jira oo raggu inaga xigo raggana haddii la baryo oo la salaaxo oo wax loo sheego oo qalbiga loo dejiyo oo la ammaano wax badan buu kuu qabanaya waad ku nasanaysaa ala daaha ma xiri karo daaha ma xiri karo bebi adaan kula sugaayo kaala xir haddaa tiraad wuu rabaa mas-uuliyadda ragga a ka qaadaysaan ka daayay mas-uuliyadda ragga saara ragow idinkuna gabdhihii waa kibreenda ala taagantii feer qalloocan baana inama toosin kartaane yaa sidaa nahay nagu jeclaada oo nagu haysta oo nagu barya yaa oo nagula jooga oo ma kala maarane eh yaa aan isku wada danaysanno hooyo wiilkeedu waa rabtaa oo ninkeedu waa rabtaa oo aabaheed waa rabtaa oo walaalkeedu waa rabtaa aabba waa sidoo kale naagtiisa waa rabaa gabadhiisa waa rabaa hooyadiisa wuu rabaa see u kala maaranaa ma kala maarano bar inta soo qaadatid laambad la shidaayo oo gaas ku ridid adoon kabriid haysan makuu baxaysaa ma kuu baxayso waa laambadii gaaska la geliyey kabriidkiina iyo dabkiina yaa ah
guri aan naag lahayn waa mugdi, guri aan hooyo lahayn waa mugdi, guri aan nin lahayn waa mugdi. Hooyo iyo aabba haddaysa isu imaan, flower ma imaanayo. Ha laga kaca meesha. Wax badan baan bedelaynaay. Yaa, aanu wada istaagno, aanu israacno, aanu isku tiirsanaano. Naftayda iyo naftiinaba taasaan kula dardaarmayaa. Inta i jecel, inta warkaygaana ku socdo, inta jecel inay wax ka qabato, Ilaahay waxaan ka baryayaa mid dib ka dhagaysan doona iyo mid hadda life-ka ku jiraba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa xaqa isku raaca inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa xoogaa si kale u arkaana Ilaahay inuu qalbigooda noo soo jeediyo. Baan Alla ka baryayaa. Subxaana wa tacaala, waa idin jecelahay, walaalahay baa tihiin, hooyadiin baan ahay, walaashiin baan ahay, wadnihiinni baan ahay. Ilaahay iiga kin hadal siiyey, aniga isma soo dirinin. Wallaahi Allah ay soo diray. Allah xaggiisan ka socdaa. Walaalayaal waan kacno israacno youth fiican soo saarno, aan dad fiican soo saarno, aan kala dambeyno, isjeclaano, aan isku duubnaano. Ilaahay waxaan ka baryay inuu saacadda saacatul ijaaba inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay kalaamkeennaas kalaam meel walba inta gaara, yaa aan horumar ku gaarno, Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay hooyo dambe ooyeysa inaana maqlin. Ilaahay waxaan ka baryay aabba dambe oo ooyaya inaana maqlin. Ilaahay waxaan ka baryay wiil dambe oo dariiqa taagan oo xumo la taagan inaana arkinin. Ilaahay waxaan ka baryay wiil dambe iyo gabar dambe oo tahriib ku dhimata inaana arag. Ilaahay waxaan ka baryay wiil dambe iyo gabar dambe oo magafa wadnaha kala baxo inaana maqlin. Ilaahay waxaan ka baryay wiil dambe oo jeelasha dibadaha ku jira inaana maqlin, iyo gabar dambe ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryay gabar caasi ah oo dariiqa taagan oo balwad leh oo xumaan samaynaysa oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn waxaynaysa inaanan maqlin. Ilaahay waxaan ka baryay wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo caruurteenna iyo aabayaasheenna kulligeen inuu inaga dhigo dad isjecel oo kala dambeeya oo isku duuban oo iska warqaba. Baan Alla ka baryay. Alla waxaan ka baryay dhibaatadana haysa, qurbaha, qabowga, cillada, Ilaahay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryay dalkii quruxda badnaa oo greenka badnaa oo hawada fiican lahaa oo badda quruxda badan lahaa oo cimilada lahaa cuntada organiga lahaa. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa bedela, Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay dalkeenna intuu nagu cesho inaan ku noqono. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inaan qurbadan haysa, Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryay dhibaatada aan soo marnay 30 sano dhowdhow inuu Ilaahay naga saaro. Dhowdhow qaar baa 30 sano, qaar baa ka badan. Somaliland oo kale markay dhibaatadu ka dhacday, yaa oo ay Soomaaliya dhinacaas waqooyigu dhibaatadu ka dhacday, waqtigii koonfur way ka horreysay, ayaguba dhibaatada way soo mareen. Marka Soomaaliya dhibaatadu intay ku dhacday meel kasta ahaatee, tii Itoobiya ka dhacday oo Soomaaliba ilaa iyadaba deganayde, markii Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaceen, dadkii halkaas ka soo qaxay dhibaatadu way ka horreysay. 77-kii dhibaatada inagu soo bilaabatay baan faramnaw ku jirnaa. Kahor marka waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryay meel kastoon ka gubanayno, meel kastaan ka taahayno, meel kastaan ka dhibaataysanahay, meel kasta aan wax ka tabarayno, Ilaahay inuu inoogu bedelo khayraad, inuu inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay dhalinyaro fiican ee qalbi fiican leh iyo oo xoog leh oo diinta u kacda oo guryaha u kacda oo gaalada waxa arkaysaa kaniisadaha wiilal yaryar oo qurux badan oo sudad qaba oo guryaha soo garaacayaad arkaysaa. Muxuu rabaa inuu diinta gaalada faafiyo? Rabaa diinta inuu faafiyo? Rabaa kuwa diinta faafiya oo dhaqanka faafiya oo wiilka xun la hadla oo guriga inta igu soo garaacdo, habaryar see wiilkaagu yahay, habaryar maxaa dareentaa, habaryar maxaa ku helay, habaryar ma faraxdaa, gabadhaada ka war, kuwana dhaha oo annaguna aan guubaabinoon soo saarano, ayaguna way inaga xoog badan yihiin aan ku shaqaysano. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay inoo soo saaro. Waxaan la ooyayo ilaa 1977 ilaa iyo maanta baan qaxooti aha. Yaa idinkoo laga yaabo inaan qaarkiina aysan dhalan, qaarkiina aysan mataqaanaa qaxin, ma anigu soo qaxay. Waxa aan ka oynayo waa meel dheer, meel dhow ma ahan, laakiin Allah waxaan ka baryay idinka markaad deganaydeen, idinku Soomaaliya markaad deganaydeen, annagu qaxooti baanu ahayn, waa soo qaxna. Okay, Soomaaliya gobol walba gobol baa qaxootigu ugu horreeyey ilaa aan qurbaha soo wada galnay.
marka dhibaatadu waligeen bay ina wadatay ilaahay ha naga saaro ilaahay ha naga saaro ilaahay ha naga saaro ilaahay ha naga saaro ilaahay ha naga saacido ilaahay xaq ahaan tuso ilaahay ha isku keen hanuuniyo ilaahay ha iskeen jecleysiiyo ilaahay xaqeena kuwa ka shaqeeya ilaahay kuwa inta hadla hadalkoodu hal bacaad lagu lisay ya uusan noqon allaha naga dhigo hadal action leh baan rabnaa waxa wax bedela hadalku wax waa bedela laakiin hadalkii iyo camalkiiyo la isku daray baa wax bedela maanta dhan haddii quraan lagugu akhriyayo oo aada intaa kitaabkii soo qaatay aadan akhrisanaynin maanta dhaakaas uu ka qa waxba kugu tarimayso waa inaad ficilkii la timaada ficilkaa wax bedela marka intaasaan idin ka tegayaa waa idin jeclahay raalli iga ahaada inaan emotion idinku noqdo ma jecli inaan dhiigga idinku kariyo ma jecli inaan caadifid maalki idin geliyo inaad dhibaato dheer soo xasuusataan ma jecli laakiin waxaan rabaa inaan wax bedelno inaan wax bedelno inaan hooyo walba ooynin inaan hooyo walba mataqaanaayeto ayf aabo walba ooynin inaan waraali ooynin in ehelada isla jooga qurbahan jooga iyo duceeya aniga iyo faamiligayga waxna dhex yaalla oo dhibaato ama jirto haddana ma wada xiriirno suuqa haddaan isku aragno salaamu calaykum baan isdhahnaa sidii dad ajaanib ah subxaanallah ehelada hala xiriiriyaa la yiri walaalayaalow naftayda iyo naftiinaba aynu ehelkow isjeclaano gabdho badan baa ila soo shirgareeyey family problemka wax ka xun lama arko gabadhu walaal bay u baahan tahay gabadhu abti bay u baahan tahay gabadhu adeer bay u baahan tahay hooyeen ma taqaanaayeyto wiilku intoo kale u baahan yahay waa isu wada baahannahay ma kala maarano waxaad wax ku tahay yaa waxaad wax ku tahay yaa marka aad qofkaagi ku gees taagan yahay waxaad wax tahay maanta haddaan dhaho oo I don't care maraykan baan joogaa maxaa iga galay maraykan haddaan soomaali nadiifa oo qurux badan ii jooginin oo wax baranaysa maxay maraykan joogitaankiisa muxuu ii taraya maxaa iga galay dadka daaraha dheerdheer dhistay aniga dadkayga hadduusan ka dhex muuqan dadkaas maxay ii taraysaa quruxdoodu walaalka haddii aadan walaal haysanin oo halkaas u buuxo kaan walaalka haysanin waxaa la yiri walaal wuxuu wanaag leeyahay ninkii madiyaha og adoo walaal haysta haddaa haddana madi tahay ka war walaalkaa waayo walaalkaa waa kan kula dhashay walaalkaa waayo walaalkaa waa kan deriska kula ah walaalkaa waayo walaalkaa waa kan soomaaliga walaalkaa waayo walaalkaa waa ka diinta dacwada fidinaayo waa inuu kaa gubtaa oo markaa u tagtid uu kaa ololaa oo u kaa naxaa dhadho maanta oo dhan waa hadlayaa calooshaani sidii webi roob ku da-ay u burqado bay u burqanaysaa mana joojin karo waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qalbigiinnana waxaad u sheegtaan wallaahi kulligiin walaalahay baa tihiin kulligiin waarid baynu isu nahay kulligeen wiil iyo walaal iyo waarid iyo hooyo iyo aabba iyo habriir iyo eeddo baanu wadanaha ma fahantay waa idin jeclahay alla dartiisaana idin jeclahay ilaahay waxaan ka baryay kuwa meel ka soo baxa oo la dhaha maalintii iftiinka sanadkii iftiinka waa u bixin karnaa 2017 goos endigi waa goosanay 16 inoo bilowday laakiin kanaan waxaan ficilka xilligu muuqanaya 17 insha allah noqon doona asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadalka idinku badin maayo intaasaan idinka tegayaa berri waxaan ka hadli doonaa arinta depressionkan ka hadli doonaa haddii ilaahay nafta ii daayo maantana qofkii ii baahda waqtiga aan soo geli doono qolkaasna facebook aanu ku kala qaadanaynaa qolkaas aan sheegay baan soo saarayaa haddii alla idmo marka saasaa inoo ballana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa idin jeclahay xoolo ma raadinayo waxaan raadinayaa dad fiican community fiican dad isjecel dad udgoon dad qurux badan baan raadinayaa dad jaamacadaha markaan tago aan dhaho intaasoo wiil intaasoo gabdhood oo soomaaliyeed baa maanta jaamacadaha ka baxday intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood baa qur-aankii maanta shahaado qaatay intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood baa maanta soomaali usoo kacay inta aan dhahno baan raadinayaa das all intaasaan rabaa wax kale ma rabo magac ma rabo inaan meel ku gaaro ma rabo inaan anigu saan samaysto ma rabo anigu waxaa magacii ah guryaha quruxda badan baa magacii ah
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بان إدين شعلهي آد بان إدين سلامي يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.